gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada qardho maxamed siciid hogaamo ayaa dhanka kale isaguna waxa uu booqday xerada ay ku jiraan dadka qaxootiga ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalka yaban ee ku sugan magaalada qardho qaxootigan oo ku jira jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada qardho oo u degan si ku meel gaara ah ayaa gudoomiyuhu ku booqday mugan jaamacadda bariga afrika ee faraceeda magaalada qardho oo si ku meel gaara loo dejiyey qaxootiga ka soo cararay dalka yaman ee dagaaladu ka socdaan ugu horreyntii waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada qardho maxamed siciid hogaamlaroor taliyaha saldhig ee magaalada qardho diqaadir yaasiin oo ah guddiga isagoo gacanta ku haya dadkan qaxootiga ah ee ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka yaban ee ku sugan magaalada qardho maanta ayaan soo noqonay annaga oo sadarkii boqolka ma haysan soo noqonay runtii sharaf bay noo tahay waan ku faraxsannahay inaan la kulanno maanta shacabka walaalahay ahaa ee yamaneed ee soo qaxay qaasaan meel ka mid a meelana dejiyey shacabka reer yamaneed ahaa jaamacaddii qardho runaantii meeshii waxaan inagu sharaf badnay baan dejinay shartu waxa weeye taas waxay ku jiraysaa karaamada iyo meesha ay naga mudan yihiin halka waxaa degan taqriiban 250 dad ah oo waxayyihiin yamaniyiin oo khaasa dadda kaloo soomaalia meel kale ayaa dejiyeegana halka waxaan khaaska ugu yeelay inay iyagu danahooda iyo hawlahooda maadaa xaasig wataan dadka wataan waxaan leenahay idinkana ku soo dhawaada magaalada waa magaaladni in hada biladukum in hada bilad biladukum qardho wa puntland wakhaasatan wa soomaaliya laakiin khaasa qardho hiya madiinatukum laa tashcuru yani qariiban kun yani say biladak muwaadin anta muwaadiniin leesha antum qariibiin insha allahu tacaala bilad soomaaliya waxaan ballan qaadaynaa ammaankiina deganaanshihiina iyo xasiloonideena waxaa naga joogtaani beledkiini iyo dhulkiini iyo guryihiini wax cabsiya oo jiraana ma jiraanin waxaana rajaynayaa haddii ilaahay inaynu isu badan doonno kulamo badan isugu imaan doono waanaynu ka warqabi doono dhinac kasta marka waa mahadsanta maayarkii degmada qardho oo ku maqnaa intii ay yimaadeen ahlu yaman intay magaalada qardho soo gaareen oo ku maqnaa magaalada dabadeeda anoo ku hadlaya magaca guddiga soo dhawaynta qaxootiga yaman waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad inuu nala qadeeyo maayarkii degmada qardho oo magaalada dabada uga maqnaa waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ee degmada qardho ee hawsha nala sii waday waxaan u mahadnaqayaa guddiga anuga magacooda ku hadlayo oo hawshan qaabilay khadra waa berciise kaalsan tv magaalada qardho